maamulka degmada Bakii ee gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay gabadh yar oo 3 jir ahayd oo meedkeeda laga helay buurta Geedjicle oo ka tirsan deegaanka Geeddigsi ee degmadaasi Bakii. Maamulka ayaa sheegay in gabadhan yar ay maqnayd muddo 9 maalmood ah, kadibna maanta meedkeeda halkaasii laga helay, iyadoo ay sidoo kale halkani ku weheliyeen cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka oo ay ka mid yihiin Caaqil Maxamed Cabdi Bile iyo Cali Cabdillaahi Khayre, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in ilaa haatani aan lahaynin cidii ka dambeysay falkan waxashnimada ah ee tayada 3 jirka meedkeeda la soo helay, oo ay sheegeen inay ka muuqato calaamadaha in la qalay. Waa kan maamulka degmada Bakii iyo cuqaasha deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana yidhaahdeen maanta oo tahay 17 waxa la helay meedkii inta yar ee 3 bisha laga qaatay meeshii laga geeyay. Inta soo laga maray الله رب العالمين والصلاة والسلام على المرسلين. بارستي كبر ستير وبش ستير ده هيد أيام ما توه حكسوه اللقاط الشروع ده ولا نادو إهليتي أكيد بيوتي لا يسمر يبكسي وانا سمر يا المانتا وش هيك كله بارستي وش هو يلا إذا ما ده بوليس يا هو جوب شوقة يجو مسؤولية التقوية إن الله هو نفاجون المهي رأي ما رحت يعني بش ستير دي كل يجي لقاط عادي جدا سيا ما رحت اللواي ee la tan malmuud ee dunida maanta ayaa laga helay meedkeegi meel ay dhacday Geedjicle in waraabe marka wax weey ahliyadii hooyadeedii aabeed ilaa Ismaaliye baan ka soo wixii ma aragtay ilaah qadir rahmaan ee meedkeegi na tusay kii dilayna hana tusay insha Allah ibn Kareem waxaan leenahay ma aragtay dawladana waxaan ka sugana insha Allah in cidii hore u baado maadaama markii hore dib looga dhacay oo hore loo degay 10 maalmood ay maqnaydina taayareed maanta meedkii la helay insha Allah ilaahay waxa ka dhigaynaa in cidii waxa geysatay aan dhukan lagaba oo qoomba waligeed iyo aleen lama maqal ilma yar oo saddex jir oo la gowracay oo ma maartay meedkeegi meel cid lagu gowracay lama arag dhukan lagaba oo qoomba insha Allah wixii waxa geysay ilaahay waxa ka baryaynaa ilaahay inuu maartay soo dhaweeyaa ka baryaynaa insha Allah. Wa Ibrahim Cabdillaahi Ibrahim Suxufi, Televishinka Caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Buurama.